Ra'iisul Wasaaraha dalka Kanada Justin Trudeau waxa uu difaacay go'aankii dowladdiisu ay dib ugu celisay dalka Jarmalka matoorkii dhaqaajinaya beebka Nord Stream 1, kaasoo ah beebka keliya haatan gaaska ka soo qaada dalka Ruushka keenana dalka Jarmalka. Celinta matoorkan ayaa waxaa ka dhashay buuqaad weyn laga soo bilaabo Kanada ilaa iyo Yurub. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelenski oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay bilaabeen dacwad ka dhana dalka Kanada, ayna baal marsan tahay ficilka dowladda Kanada oo saaxiib dhowla ah Ukrain ay sameysay una celisay dowladda Ruushka matoorkii ay dhaqaalaha badan ka heli lahayd. Waxa uu sheegay gebi ahaanba arrintaasu inay tahay mid baal marsan una qabateynihii kala duwanaa ee la saarayay dalka Kanadana ay arrintaa ka ahay saaxiib aad u firfircoon una qabateyno kala duwana ay saartay dalka Ruushka, balse haatan taasu ay noqotay mid meesha ka baxday maadaama dowladda Kanada ay dib ugu soo celisay Ruushku matooradii uu ka heli lahaa balaayiinta dollar. Ra'iisul Wasaaraha Kanada waxa uu sheegay inaanu dowlad Ruush la yidhaahdo wax matoora gacanteeda gelin, matoorkana dowladdiisu u dirtay dalka Jarmalka oo ah saaxiib kala tirsan gaashaanbuurta NATO una baahan gaaska Ruushka. Matoorkan ayaa markii uu xumaaday horeba waxaa dalka Kanada ugu dirtay kontaraadana qaadatay shirkadda Jarmalka ee la yidhaahdo Siemens. Dowladda Ruushkana haddiiba Jarmalka u baahan yahay gaas waxay ku xirtay xilli dambe in matoorkii oo hagaajintiisu dhammaatay loo soo celiyo. Shirkadda Siemens waxay xilliga ballan qaaday inay matoorka soo celin doonto maadaama ay qandaraaska iyadu qaadatay, waxayna shirkaddaasi ku guuleysatay dowladdeeda inay ku qanciso in haddiiba dalka Jarmalku gaas u baahan yahay matoorkii Ruushka dib loo soo celiyo, waana taatan keentay dowladda Kanada inay ku wareejiso matoorka shirkadda iyo dowladda Jarmalka. Waxaana ognahay maanta inay tahay maalintii afraad oo midowga Yurub uu yahay mid bilaa gaas ah kadib markii dowladda Ruushku 12-kii bisha 7-aad ay xirtay beebkii gaaska soo qaadi jiray. Tallaabadaasoo xilliga ku macnaysay inay tahay mid dayactir lagu sameynayo beebka, sidoo kalena looga baahan yahay shirkadda Siemens inay matooradii gaaska soo qaadi jiray u soo gacangeliso Ruushka. Wixii xilliga ka dambeeyana Yurub oo dhan waxaa ka bilaabatay cabsi weyn oo ah inaan Ruushku dib u furi doonin gaaska. Isku soo wada duuboo tallaabadan dowladda Kanada ay matoorka dib ugu soo celisay ayaa waxay tahay guul siyaasadeed oo aad u weyn oo u soo hoyatay dowladda Ruushka. Xilli dalalkii lahaa cunaqabateyn ayaanu saarnay ay qalabkoodu soo celinayaan, waxaana halkaa ku cad inaanay marraba Yurubiyaanku ka maarmayn gaaska ay ka helaan Ruushka. Iyadoo aynu ognahay dowladda Ingiriisku inay tahay mid bilaa ra'iisul wasaare ah, ayaa haddana weli waxa baarlamaanadeeda ka taagan buuq iyo nacaybo u sii qabaan ra'iisul wasaaraha xilka ka tegaya Boris Johnson. Maalinimadii shalay mar uu isku dayay inuu ka hadlo aqalka baarlamaanka waxaa hareeyay gebigiisa buuq, taasoo ugu dambeyn ku kalliftay ra'iisul wasaaraha inuuba iskaga baxo aqalkii baarlamaanka kadib markii guddoomiyuhu ku xiiqay dabaanada ku amro inay ilaaliyaan anshaxa ra'iisul wasaarahana dhegeystaan. Ugu dambeynna guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu aqalka ka saaray laba xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Scotland. Boris Johnsonna waxa uu noqday mid meesha iskaga tegay. Boris Johnson qofka bedelaya ayaa laga doonayaa xisbiga Conservative-ka inay soo saaraan bisha 9-aad, kaasoo dalka ra'iisul wasaare ka noqonaya tan iyo inta doorasho la gaarayo. Tartankii ugu horreeyay xisbiga talada dalka ayaa waxa uu dhacay maalinimadii shalay, waxaana ilaa iyo hadda dadkii tartamaya la reebay laba qof oo keliya, kuwaasoo kale ah Nabil Sahbawi iyo Jeremy Hunt, halka ay isu soo hareen lix kaloo tartamaya, saddexna ay dumar yihiin. Lixdaas ayuuna kasoo dhexbaxaya qofka bedelaya Boris Johnson ra'iisul wasaarena ka noqonaya dalka Ingiriiska. Ilaa iyo hadda qofka ugu cadcad 88 codna haysta waa Rishi Sunak oo isagu ah nin kasoo jeeda dalka Hindiya. Haddiiba tan oo idhowduna waxay noqonaysaa markii ugu horreeyay qof aan Ingiriis ahayn uu dalka ra'iisul wasaare ka noqdo. Daawadayaal balina dhegeysta, buuqa iyo sawaxankii ka dhacay baarlamaanka Ingiriiska xilli isku dayay ra'iisul wasaaraha dalkaas inuu ka hadlo. Such behaviour. If you want to go out now, but if you stand again, I will order you out. Make your mind up. Either shut up and get out.
somebody won't. To a walk. In the name of God. Order, order. Sit down, you won't be in the future. I now warn of the honourable members that if they persist in refusing to comply with my order to withdraw, I shall be compelled to name both of them, which may lead to them being suspended from the House. To ensure that the honourable member complies. Shh! Neil Hanvey, I am now naming you and Kenny McCaskill to leave this chamber. Charge and deal with them. Deal with them. Deal with them. Just sit down. Out now, Sergeant at Arms, escort them out. Shh! Take them out, Sergeant. Let them out. daawada yaal warar degdeg ah inuu haatan ka helayna dalka Ukraine ayaa waxa sheegayaan in ciidamada Ruushku duqeynay ka geysteen magaalada Vinnytsia oo magaalo ku taala bartamaha Ukraine. Waxa madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky uu sheegay in ciidamada Ruushku gantaalka ay ku dhufteen guri ay deganaayeen dad rayid ah. Waxa uu sheegay inay ku dhinteen in ka badan 12 qof, welina aan la xaqiijin karin loona maleynayo khasaaruhu inuu intaa ka badan yahay. Waxa uu madaxweyne Zelensky ku sheegay dowladda Ruushku inay tahay dowlad argagixisa ah, loona baahan yahay in adduunka laga qabto. Duqeymaha dowladda Ruushku ee wada 27 saacadood ayaa isa soo taraya, waxayna leedahay gacan sarreynta dagaalka. Dowladda Ukraine dhaqamadeedana waxaa ka mid a gantaal walbo lagu soo rido inay sheegaan inuu ku dhacay goob dad rayida deganaa, halkaasna ay ku dhinteen qaybo ka mid a dadka rayidka. Ma dhicin maalina Ukraine inay sheegato gantaal ciidamada Ruushka ay soo rideen inuu ku dhacay ciidamadooda. Markasta waa ma sheegtay in halkaa lagu laayay dadka rayidka, taasoo ay taageero adduunka kaga doonayso. Weli dibadbaxyo xoogan ayaa ka socda dalka Sri Lanka, kuwaasoo ay dadku ku doonayaan in ra-iisul wasaaraha dalku is casilo. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha dalku iskaga cararay kana baxsaday dalka gebi ahaantiisba. Waxaana la sheegay madaxweynihii dalkaasu inuu haatan ku sugan yahay jasiiradda Sri Lanka sidaa uga sii fogeyn Maldives. Balse dadii ugu reer Sri Lanka ayaan markoodii hore dibadbaxyada ku bilaabin madaxweynaha oo keliya inuu meesha iskaga baxo. Waxay doonayaan gebi ahaanba dowladda dalkaasu inay is-casisho, lana sameeyo dowlad bilow oo dhaqaalaha dalka hagaajisa. Sri Lanka ayaa dhowaalaba ku jirtay xaalad dhaqaale xumo. Booliska dalkaasu adeegsanaya gaaska dadka ka ilmeysiiya ayaa ku kala yaacyay dibadbaxyaal isugu soo ururay horaanta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa haatan dalka ka ah ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba, waxaana lagama maarmaan inuu xilkaasi hayo tan iyo inta dalkaasi doorashooyin ka dhacayaan. Sri Lanka soddon sano ugu dambeeyay waxaa maamulayay hal qoys oo keliya. Dadka dalkaasna noloshoodu waxay ahayd mid adkaatay, qoyskanuna ay isku koobeen dhaqaalihii dalka oo dhan, taasuna waa tan sababta ugu dambeyn inay dadku kacdoon sameeyaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waqti xaadirkan waxa uu ku sugan yahay dhulka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu, waxaana halkaa uga bilowday safar uu ku tegaya dalal kala duwan oo Aasiya ah, isagoo ayna ognahay inuu ku dambaynayo dalka Sacuudi Arabiya. Madaxweynaha ayaa markii uu gaaray maamulka Yuhuudda islamarkiiba waxay soo hordhigeen qorshihii ay doonayeen oo ahaa in gebi ahaanba aanu ka ogolaan Iiraan inay yeelato nukliyeer. Madaxweyne Biden ayaana ognahay dhowaantan inuu ku soo noqday heshiiskii uu iskaga baxay madaxweynihii ka horreeyay Trump, waxaana uu doonayaa si nabadgelya in lagu dhammeeyo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. iyadoo ina ognahay maamulka Yuhuuddu inuu ku hubaysan yahay nukliyeer, haddana waxa uu xusulduub ugu jiraa isagoo weliba dalal muslim oo sacuudiga ugu horreeya taageero ka helaya inaanay Iiraan yeelan nukliyeer. Waxaanay adeegsanayaan sidii caadada ahayd dowladda Maraykanku ay horeba u adeegsan jireen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inaan la ogolaan karin dowladda Iiraan inay yeelato nukliyeer, balse loo marayo oo keliya waddo nabadgelyo oo wadahadal. Safarkiisa aasi ayuu ku soo gabagabayn doonaa dalka Sacuudi Arabiya, iyadoo horaantiiba safarka madmadow la geliyey. Dowladda Sacuudi Arabiya iyo Maraykanka ku haystaan dalkii Jamaal Khashoggi
halka aanu yuhuudda weydiinba dilki shiriina waa caqli oo ahayd wariyihii u shaqaynaysay telefishinka aljasiira dhowaantana yuhuudda ay ku toogteen magaalada jiniin, balse si walba looga soo horjeeday madaxweynaha maraykanku inuu gaaro dalka sacuudi arabiya waa mid gaaraya maadaama madaxweynaha haddana waddo, waxaana u baahan yahay inuu ka faa'iidaysto tabarta sacuudi arabiya. waxaa la hubaa sababta sacuudi arabiya u tegaya inay tahay in dowladdaasi kordhiso wax soo saarka shidaalkeeda, taasoo sida la aaminsan yahay sacuudigu diidi doono maadaama wax soo saarka shidaalka oo la kordhiya ay ka dhigan tahay qiimo dhac ku yimaada. dowladaha shidaalka soo saarana inta badan arrinta aanay ogolaan.